حفلتن او كوساب سنة سو بندقي دو قرشها مشرح مدحوين دولة قولايتك قلمتو جنرال عبد الرحمن توري ري ايا وحا يكاد عذا عاسمة دي قلمتو قيدو سمرهب وحاكا سو قيب قلي بلشدة قيبة هيدا كلادوان هاوينكا وضياشة دغانكا دلنيرادا حلبانة دا بارلمانك قلمتو ايا حلبانة دا بارلمانك فدرالك سوماليا قار كمي داد دادكي كهاللي حفلت دا ايا سودوي مشرح نمادا عبد الرحمن توري ري ايو قرشاها او هالكا كسو بندقاي سودوا مدنة مشرح مدحوين آن دوان او فرحسان ناينا تيمادو او هالكا نعاوة آن كوكو سودوين المناسبات دادا كسو قيب قلنو دمان دادكا عدكال حلدبان دا احنا وحان aan la wadaagayaad intii dareenkii dhalinyarada iyo haweenka iyo dadkii halkan ka hadlay raayigooda ay soo jeediyeen oo ahaa qofka mudan ee masuulka maarata ay u arkaan inuu yahay qofkii samanta bixin lahaa inay si fiican uga isaga fiiriyaan oo ay maarata codkooda iyo kalsoonidooda siiyaan inaguna meeshii ay codkooda dhigaan ayaan ku qanacsanahay jeneraalka waan soo dhaweynaynaa waanan hubaa inuu mudan yahay xilkan inuu qabto aad u maasantii jaranka maanta nin caawa la baranaya qorshihiisa ama shaqadiisa ama wuxuu soo qabtay ma ahan waa nin dadkii deegaanka laga yaqaano waa nin aqooyahan ah ayaan rabnaa inaan halkan ka sheegno anoo ku hadlaayo codka ama maxaa baarlamaanka halka inta fadhiyo xilbaare inta fadhido waa soo dhaweyn inaa musharaxa soo dhawaaw waan leenahay soo dhawaaw soo dhawaaw جنرال عبد الرحمن محمد توري على قرشيس السياسات الجلمه وان سوق ورينا توري على واسكتوني الجلمه وحان ادي هذا قفر احسن هاي عاوى ان ومسؤولين تاوهر دمي سعيل كمدحوين ان مكمد النقضي هجان سوين اقرنايا ماشا ان حنونيسا turiyare iyo bulshada caasimadan ama bulshada gobolka galgaduud waxa ay ka sameeyeen oo dhudda ka galeen naciibka kooxdan argagixisada ah ee caadeysatay daadinta dhiigga ummada Soomaaliyeed turiyare waxa aan xasuustaa hal ku dhig aad iyo aad u qiimo badnaa oo uu lahaa xilli uu si weyn ugu howlanaa nimankan sunta ah aan iri summun qaatilun ilaa maa yanjihu caaqilun aniga ku sifeeyey sun wax disha oo midka caaqilka mooye qof kale uusan ka jeesanin nimankan aan ku sifeeyey xilli dabargoyntooda uu aad ugu howlanaa halku dhig uu lahaa ayaa jiray oo ahaa agtayda ku daahi mayo ee yuusan agtiina ku daahin ashabaabku kalimada noocaasi ah ayuu inooga mutaysanayaa inaan siino mas-uuliyaddii quruxda badnayd waxaa taleha ka tire talada hodhe turyarow waxaa taleha ka tire talada hodhe turyarow galmadu gaasi may rabtaa bas nima go'aan lahayn waa kaase shacabku waxay leeyihiin galmadu geesiyay rabtaa galmoodo geesiyay rabtaa jeneraal Tuurire musharax madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa isaguna dhinaciisa ka jeediyay goobta xafladda ay ka dhacayso waxaana uu soo hadal qaaday dhinacyada uu xoogga saari doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka galmudug maxaan galmudug isugu soo sharaxay dadka qaar ayaa ka dhawaajiyey xildhibaan abdixakiin ka mid yahay iyo xildhibaan shiino iyo rag kaloo halkan ka hadlay aniga inaan galmudug midnimadeeda muujiyo ayaan horta isku soo sharaxay waa qodob koowaad galmudug inay mid tahay galmudug in la wada leeyahay in la dareemo galmudugta mustaqbalka qof kasta waxaan rabnaa galmudugta aan u baahannahay mustaqbalka inuu niyadda ku sii hayo xusuusin mar waa xusuusin oo galmudug for galmudug galmudug for all all for galmudug from cabuud waa galbeed bari ilaa amba koonfur aan dhaho ilaa galcad
هدي عيلدا ألكالي راه وقال كايو مركا إن هرت قل مذوب ضد كيدي هل كان وضيمي إن مديسيهين أو قل مذوبنا مديسان تاه مركا إن عن مدنما أتاعنا هاي أو قل مذوب مدنما ده كتر جمعيو ضد كانوا حسوسين عيو قل مذوب تم مستقبلك هدي سن هذا نغن حتى قل مذوب تم مستقبلك سيدو أكادونت إن ضد كايو حسوسان تاع نمبر واحد قلب كلابات وأنا سكوسو شرحي وحويان قال مدوك أنا قواعد أنا هل كان واقش تو واقش قي لابد أكون إيشان ثاياني مت مقالة ده أنا آذان وجعلة مقالة ده أمرك يجوه رئيس لابد أكون إيشان تما كان مت آذا اللي يجوسو دوي أنا جو خردعه وهوفتي هبين دن أي حفلة نلاقبتي تذكر مقالة ده عن دت شذن oo aad u firfircoon oo soo dhaweyska ku fiican oo furfuran ayaan waagaas ka qaaday aragtidi amba perception-ki ama muuqaalki aan ka qaaday waxay ahayd dad aad u haboon oo Soomaalinimada iyo furfurnaanta iyo soo dhaweyska iyo kaftanka iyo suugaanta iyo runtii way soo jeedatay galmud dadkii aan waaga arkay طبعاً دادكونا وولي وعددكي مركا قدومي داد في عنا قدومي وطهي همبالي داد في عنا إلهي قدومي كايدي قل مدوك واقع سبحان أونيميد قل مدوك لسمهي ديبان أونيميد أي هردعي وهي عيدن كمان تجوغو عدد كيسانو نيسا كو قرنته أو ديكوي قدال اوغا بيرو اوغا بيريني مع لمب أسكيرجي كواد أنا هل كان كغري askari koowaad gaarigi koowaad ee askarigaas oo maareeyta koro si uu askari uu noqdo neysa ahna xamaran kasoo dhiiboon gaari oo diyaarad soo saaray marka ciidamadan neysa ee halkan jooga dhismahoodi gurigi ugu horeeyay ee dowlad dhagax dhigto burburki kadib ani guri UNDP ay dhagax dhigayso iyo ma garanay moqta budget dowladeed gurigi ugu horeeyay ee dowlad federaalka ahna waa dhisaya aniga dhagax dhigay marka horta waxaan rabaa inaad ogaataan inaan ka duwanahay musharaxiinta meel kale ku soo dhigta xafladaha galmudugna ay hadda ugu horeeyso ee xilalka u soo doonto horta inaan ka duwanahay inaan idin dareensiiyo waan rabay maxaan marka u socdaa qodobka labaad oo marka muhiimaddu ah waxa weeyaan maxay galmudug hadda u baahantaa meesha waxaa ku qoran amni iyo horumar amni haddaan la helin ogaada horumar la heli maayo amniga ha u maleeyeen midka oo maxaa waa magac aan u bixiyay maxaa aan ka ana al shabaab ma ilaahdo maxaa al shabaab magac fiican waa sooma oo gus macneedu maxaa way ururka gumaadka umada Soomaaliyeed sideedaba magacyadu waxay ka mid yihiin dagaalka dawaagii aan telefishka qaranka waa laga deey jiray waagii aan ka tagnana waa laga bedelay magacii waa la yaabanahay magaca abaalmarin ma laakiin waxaan rabaa la dagaalanka cadawga kaliya maaha galmudug waxay u baahan tahay isku nidaamin ay u baahan tahay discipline ay u baahan tahay ciidamada kala duwan iyo dadka kala duwan markii mararka qaar shabaab waxa ka daraa kara ciidamo kala duwan oo kala amar qaadan oo maleeshiyaad oo namba meel fadhiya baa ka daraa kara shabaab kuna kii wax dilaa shabaab ogaada amba ugus shabaab kuna ay shabaab ku yihiin dadkii dilan soo maaha kii qaraabanimo kugu dila kii wada isbaara ku maartay u taalo kii nidaamka diida kii nolosha diida shabaabnimadu marka waa shaqo ee ma ahan magac kaliya maaha meesha inaan wax ka qaban karo ayaan horta u imid sideedana meesha tani uma baahna meeshaan gal mudugaa la yidhaahdaa barya ma u baahna barya iyo kremle isku marya ma u baahna waxay u baahan tahay qofka xunna qof hoggaan quusiya oo inuusan wax ku cayaari karin u sheega qofka fiican dhiirigeliya qodobka saddexaad oo isku soo sharaxa waxa weeyaan waxaad la socotaan siyaasadda xamarka jirta oo isbursiga oo macnaha ku dhisnayn aniga waa ka madax banaanahay galmudugna in la isku bursado ma rabo marka horta saddexda qodob aan iigu muhiimsan isku soo sharaxay qorsho badan waa jira laakiin waxaan rabaa amniga maxaa waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo aniga hal sano gudihiis
لحبل إلى هالسنو عن ربع قل مدوب كو أو نمان كدمر كلاي قبانا إن لجحوريو أوغس كو ملا كلي ميليشيات كي كلا دمبين تي دجالس كي كجرانا إن نظام لجسمي تتقابس لادين حسن شغبوكر شبل لطيفي لوس مغرب.